مدحوينا كوحوغين كان مامل كبون تلان انجنير عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي ايام انت لغو سودو ويديغان كان حمر لغو حيد وهوستغا مقالة بوخوض لي وفود انبالادان وهو قامني مدحوينا كوحوغين كان ايه هالكاس لغو سودو ويدي بقلال شعب هكي لهيمين ديغان اضا كوحيران مقالة بوخوض لي ايه سودو ويدي مدحوينا كوحوغين كان مامل كبون تلان نمانتي وايد السلام عينا وحادي لنا سودو هذا سودو وين تكبع ذي مذنى مدحوينا ديغان كان deegaankan waxa isku keen dambeysay in may kal hore 2017 in xil xun bay ahayd oo dadku abaar iyo xanuun ka soo daalay ilaahay subxaanahu wa ta'ala maanta waxa ku soo beetay nimcooyin fara badan marka koowaad waa ramadaan kariim oo kala barkeedii maraysa marka labaadna waa barwaaqada caamka ah ee dad iyo dunyada laga dhargay insha Allah ta'ala madaxweynaha waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhawow ciidamada haweenka odayaasha kulli waa soo dhaweynayaan madaxweynaha iyo wasiirada waxaanu muujinaynaa shucuurteeda ku muujinaynaa ibaad kirinaan raali kana iyo booqashada aad soo booqateen iyo socodka aad socoteen waftida qiimaha badan ee wuxuu gaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi Haaji Cumar Cabay iyo waftida ballaaran ee haday golaha ee baarlamaanka tahay iyo haday tahay golaha wasiirada iyo haday tahay saraakiisha ciidamada kala duwan intaba waxaanu raali ka nahay baatikiina dadka barka la yiraahdo waa la soo dhaweeyay dad qariib ah la soo dhaweeyay ma aha soo dhaweyntan aan u soo baxnay waxaanu shucuurteeda ku muujinaynaa inaanu isboqashadiina iyo baatikiina raali ka nahay dadkan shacabkiina yahay ilaah baan waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa bishii May markii aan sida xaaladu ahayd iyo maanta sida xaaladu tahay ila wada mahadaala ilaahu noo siyaadi barwaaqada iyo amniga ilaahu noo siyaadi maanta waxaan idin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon u kuurgal habka nolosha dadka muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay iyo inaynu hoos isu wareysano xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal dhagta waxaa lagu hayaa idaacadaha waxa taaganna waad ogtihi inaynu si gaar ah isu wareysano media waxaynu sheegaynaa waxa guud laakiin waxa gaarka inaga isu sheegayna waxa weeye insha Allah biidna Allah ta'ala caawa waa joognaa odayaasha waa arkaynaa saraakiisha ciidamada waa arkaynaa muxuu ah cid allaaliye cidii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biina lahay taala ee maxamed abdi telefishinka caalamiga star tv magaalada buu hoodlay xarunta gobolka cayn